wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday mashruuca dhismaha waddo dhul ah oo isku xirta saldhigga ugu weyn Mareykanka ee Afrika ee dalka Djibouti iyo garoonka ciidanka cirka Soomaaliya ee Beledoogle oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan degmada Weyn. Wadadan ayaa waxaa dhexmari doonta dhulka ismaamulka Soomaalida ee Ethiopia maamusho, waxaana uu Mareykanku ugu talagalay inay adeegsadaan ciidankiisa ku sugan labada saldhig. mashruuca dhismaha wadadani waxaa qaadatay shirkad lagu leeyahay Mareykanka fadhigeedu yahay gobolka Virginia taa oo lagu magacaabo Pacific Architects. Wadadani waxa ay dhexmaraysaa dhul khatar ah dhinaca ammaanka ah, meelaha qaar waxaa maamula dhulal ay ka taliyaan maleeshiya beeleed iyo sohdin aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin oo u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. waxa ay waaxda difaaca Mareykanka ee qorshahani wado sheegtay in wadadani qaybta Soomaaliya dhexdeeda ay ku kacayso 75 milyan oo dollarka Mareykanka ah. garoonka Beledoogle ku dhawaad 90 kiiloomitir u jira Muqdisho ay ciidamada Mareykanka ee jooga waxa ay sahayda u martaa dhinaca cirka, waxaana u geeya diyaaradaha helikabtara oo ku duula garoonka Adaacadda ee Muqdisho. wargeyska Friana Policy oo muuqaalka daabacay ayaa sheegay in khubaro uu wareystay u sheegay in ujeedada Mareykanka ka leeyahay wadadani ay tahay sidii uu dhimi lahaa baahiyaha awoodda China ee geeska Afrika. shirkaddan qaadatay qandaraaska Pacific Arctics waxa ay horey u haysatay mashruuca dhismaha saldhigyada Mareykanka ee Soomaaliya, waxaana bishii January ee shirkad iyada hoos tagta ka hirgelisay Muqdisho taa oo loogu magacaabo African Expeditionary Service ayaa dhismahani ka shaqayn doonta iyadoo oo shaqaaleysiinaysa shirkado kale oo gudaha ah, inkasta oo hal shirkad oo aan la sheegin ee iska diiday arrinkan. Ismaaciil Mire, Jarawkey TV, Shabeellaha Hoose. wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday mashruuca dhismaha waddo dhul ah oo isku xirta saldhigga ugu weyn Mareykanka ee Afrika ee dalka Djibouti